مالين يا ساعدة قرى أيا كهر سند بلدك اللحي لباتنك جون حسك مالين تي قبل دو قوي أي كحروبين قمستيه إنجريسكا وبلوغا تضبات كحريادة لحي لباتنك جون وحاحيقي دونو مالما لود بلدك دونو مناسبة دا عيد الأضحى يدا أو كود اللوليان لود بلدك دونو مركي قبل دو كوفريد أي كحروبين قمستيه تليانيغا أي نميدوبين كوفري وقوي ومالما مناسبة دا هدبا عاسمد مغديشو ayaa ku jirta saacadii ugu dambeeyay ee soo diyaarinta xuska maalmaha qiimaha badan iyadoo degmooyinka gobolka Banaadir ay ka soconayaan u diyaar garow xoog leh dadyo fara badan ayaa halkan ku sugan kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii si mug leh loogu maamuusi lahaa maalmaha xurriyadda waxa ayna ku sugan yihiin daljirka daasoon degmada Boondheere ee gobolka Banaadir agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha xogeenka howlaha guud ee gobolka ayaa ka hadlaya sida caasimada ay ugu diyaar garoobayso todobaadka xurriyadda waa maalintii duqa magaalada oo eelaamiyay oo ah maalintii bisha ugu dambeysa in nadaafad magaalada laga sameeyo atanka degmo ee maalintaasno maanta noogu soo aaday in maalmihii xurriyadda iyo ciidii ciidul adha ee halkaan waxa maanta noogu diyaar ah shaqaale weynaha gobolka Banaadir qaybiisa kala duwan iyo degmooyinka 17 degmeysada xadda deegan waxay diyaar u yihiin mudan gudoomiye inay ka shaqeeyaan nadaafadda ay xaqiinka qaataan ay wadooyinka iyo xaafadaha nadiifiyaan maanta waa maalin bil kasto maanta oo kaleetoodno asteysan hore noogu dhawaaqday mudan gudoomiye maanta waa maalin taariikhi ah waa maalin weyn waa maalin ka mid ah maalmaha loo asteeyay nadaafadda uuna ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka waa maalin ay ku soo aaday isbuucii xurriyadda iyo u diyaar garowgeedii oo ilaahay idinkiisa fowdan ugu soo hayso 26kii juun kadibna ay ku xigto kowda July duu ee baqdaro nadaafadani waa mid joogto ahayd haatan aan hadlaynaa guud ahaan degmooyinka gobolka guud ahaan ka socoto waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala bilicda magaalada Muqdisho inay noqoto mid ka duwan sidii hore waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale waxa uu ka hadlayaa u diyaar garowga maalmaha xurriyadda iyo maalmaha ciidda xil saarnay diyaarinta maalmaha xurriyadda iyo maalmihii ciidda ciidul adha oo isku soo aaday taasina waxay dhashay in shaqaalihii dawladda oo saagaasimayaashii shaqaalihii gudoonkii kulligood la qaybsaday aagagii shaqada la qaybsaday meel kastaba qolo lagu qoray meel kastana shaqo ay ka socoto haddii Ilaahay raado haddii aad leedahay degmooyinka kala duwan oo daafaha jiro iyo kuwa gudaha intaba sidaa darteed nadaafadaas ayaan maanta daafurkeed halkan u nimid wayna noo furan tahay waxaan gudageli doonaa shaqo laamiga iyo iskoobaha aan istusayna haddii la yiraahdo gacanta iyo badilkana waa isu geynaynaa iyo baaldiga marka shaqaalaha waa ku mahadsan yihiin ha dhaqaaqaano shaqadoodana ha ku dhaqaaqaano cid kastoo Soomaaliyeedna waxaan leenahay nadaafadda nadaafatu min aliman rasuulka calayhi salaatu wasalaam nadaafaddu iimaankay ka mid tahay qof walbay nadaafadda xilaa kaa saaran aan ka wada shaqayno waana maasantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu diyaar garowga maalmahan xurriyadda ma aha mid loo kala haray howlaha nadaafadeed waxaa ka qayb qaadanaya gaadiid cusub oo ay leedahay shirkadda ifi oo qaabilsan nadaafadda gobolka Banaadir maanta waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno bandhigan ololaha nadaafadda oo duqa magaalada Muqdisho uu ku dhawaaqay ahna gudoomiyaha gobolka Yuusuf Madale waxaan rabnaa saan ognahay labadii sano ee shaqaysay shirkadda nadaafadda ifi waxay ka qayb qaadatay ama laf dhabar u ahayd inay xooggeeda ka shaqeyso nadaafadda caasimadda waxaan bogaadinaynaa in aan ka gudubnay caasimadda meel walba qashinkii tuuray inaan hadda maanta marayno qashin meel hebel uu yaalla laga qaado inaan la tartamayno caasimada hormaray waxaan rajaynaynaa biinin loo baari maalmaha soo socda xurriyadda inuu sida uu gudoomiyaha sheegay aan ka qayb qaadano si buuxda ay shirkadda ifi nadaafadda ifi ugu qayb qaadato nadaafadda sida aan hore uga shaqeyn jirnana inaan boqolkiiba boqol aan juhdi gelino si aragtaan bagaadiidka iyo agabka aan u diyaarino inaan nadaafadda uga qayb qaadanayno Zakariya Axmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho